بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمان وحن سلام يا مدير رئيس سومالي لان خاصة وحن سلام يا قلها الدقان كا قليه سفرين تردمان وحن سلام يا سيدي شغده ودان سيدي دتكو دو وش غينا يان إلى هاي هاي دنكا حق سيو وحن كريو يدن كدر دار يان عالم كسوده وش غيه وش غيه عرورها يو ايال كدولك هاي كل غين لهاي نصمية baabuurta iyo wadooyinka kala xadeeya guriyaha iyo wadooyinka number row sameeya adderis iyo sameeya si loo ogaado cid kasta oo magaalada soo gashay iyo guriyaha ay ku jiraan qorsheheeda sameeya aad iyo aad baan idin salaamayaa hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargees ama xidig 2/2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.